shacabka ku dhaqan gobolka Gabeelay ayaa si weyn u soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland Marwo Kaltuun oo dhawaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ay gudoomiyo wegmadeen shacabka ayaa u soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hadda u diyaar qabashada doorashooyinka madaxtooyada oo fudayn ugu soo haysa waxaana shacabku ku baaqay in faragelinta laga daayo Komishanka Doorashooyinka waxay sidoo kale shacabku ay ka dareenadeen gudida komishanka doorashooyinka uu soo magacaabay madaxweynuhuna ay baaris ku sameeyaan waa kuwa qaar ka mid ah shacabka reer Gabeelay oo ka hadlay aragtidooda gudoomiyaha komishanka in la farageliyaa na waa qalad waxa weeyaan komishanku iyadaa iska dhex doortay kaltuuna doorashada ku timiday kuma imin reerna kuma imin cid kalena ma keenin annaguna ma mangayn meesha xirfadda iyo shaqadeeda ku timid annagu kaltuun markaa waan taagasan heer iyo walba waa laga weyna gobolkeeguna waa meesha uu codka meel la garanayo waxa weye haddii la farageliyana inta annagu weyaanteeda kaltuun ayaanu daba soconnaa annagu ma maangelin weliba annagu waa beesha Gabeelay ama degaaga ama galbeedka Hargeysaad ma maangelin annagu aqoonteeda iyo kartideeda ayaa geysay waanu ku taagasanaa inaan moogtahay kaltuun waa haldoorka Gabeelay kaltuun haddii la taabto komishanka lagu farageliyana degadeeda la farageliyo kaltuun xasawaada war reer Gabeelaya waa gabar maxaan qoraaya waddanka oo shaqaynaysa guddigaa u dirtay guddi dhexdhexaada caadi oo dir waan ilaahayn marka ugu horreysa waxaan ka hadlaynaa komishanku isaga ayaa doortay gabadhan kaltuun sheekh xasan marka waxaanu leenahay midan waa madaxweyne inta shaqadeeda loo daayo waxna waa sharci waxna waa qayr sharci inkastoo anaga dhanka shuruucada iyo sharciyada lagaga dheereeyo haddana dee hore waxwa u dhacday wax jira madaxweynuhu isagaa dee mar walba kudid waxwaan isagaa kudid soo magacaaba marka kudid hadda waxwaan arinkan ay ka dhexdhexaad ka tahay oo diilaysa ku yahay dee hore shaqeyso haddii kale waxwaan ay siyaasad ku dhex jirtana dee laga hagaajiya baasha leenay beesha caalamkuna si fiican buu laynala socdaa isu weynaa u wanaagsaa arrimahan dhinacan doorashooyinkana waxweyaan dee si fiican baynu inagu sultanahay oo geeska africa waxweyaan hogaaminaya dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka baase wejigii hore waxwa loonoogu bartay dee ree somaali waa nagu duwan baan leenahay bismi illahi raxmaan raxiim aniga magacaygu waxa weeyaan xasan I am from Sweden reer Sweden baan ahay hadda waxaan joogaa waa Gabeelay arrintaasi wariyay weydiiyeen komishanka waxaan anigu oran lahaa sida ay la tahay komishanka iyaga dhexdooda wixii jira in iyaga loo daayo aana gacanka labaad ama tu saddexaad dootoona aanay soo gelin iyaga wuxooda garanaya waayo waxa weeyaan inako shicib doorana wixii aan dooranay iyaga ayaa garanaya wixii khaladka iyo wixii saxa marka waxaan la komishanka wuxooda loo daayo loo madax baneeyo sidaasi ayaan anigu ku talin lahaa bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa cabdirasaaq suguleh waxaan leeyahay xukuumaddu ha kala baxdo faraha faragelinta ka dayso national commissionka wixii isbedela ee iyagu ay sameynayaan dhexdooda ahna iyagay u taalaa laakiin ma aha in ay kolba xukuumaddu ay farageliso oo kolba dhinac ay kaga timaado iyagaa xaq u leh haddii isbedelada iyo kay doonaan bay u dhiibaan waa wax iyaga u yaalla weeyaan innaga keliya waxay noo taalla waxa weeyaan waa doorashada iyo hannaankeedii hadday noqoto titi ururada iyo hadday noqoto tii madaxtooyada labadaa doorasho ayaa iyaga u taalla inaguna ay tahay inaan kula shaqayno marka waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biixi cabdi waxaanu leenahay ee kadaa faragelinta mudane magacaygu waa mawliid maxamuud jaama haddaan arrintaa komishanka ka yar hadlo waxa weeyaan komishanka arrinta uu madaxweynuhu guddida u saaray ma aha faragelin komishanka gudihiisa waxa weeyaan howlo la xidhiidha tuhun soo galay komishanka dhexdiisa oo ah inay ka dhaceen nusuq marka guddi madax bannaan oo baaritaan ku samaysa ayuu madaxweynuhu u saaray waxaanan u arkaa inay tahay waddadii ugu fiicnayd ee arrinkaa laga gungaari lahaanba lagu baari lahaa sababtoo ah dee iyagu way is dooran karaan
oo taa in la fargeliyo maaha xagga doorashadooda iyo arrimaha laakiin arrintani ma ka hadeen oo tahay oo madaxweynuhu magacaabay ma ahayn qaabka isku doorteen waxay ahayd arrintuuna oo musuqa ayaa soo gashay in la baaro oo deetana la mariyo hanaankii saxda ahayd ee baaritaan ayuu madaxweynuhu magacaabay guddida xaq baana u leedahay inay cid ka baxsan iyagu inay baaraan dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed